kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoominaya kulan looga hadlayo u diyaar garowga ku biirista urur goboleedka dhaqaalaha bariga Afrika ee Soomaaliya Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shirka qurba joogta Soomaaliyeed maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin weerar ka geystay Muqdisho maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaacisay magacyada 7 eedaysanaha lagu soo eediyay musuqmaasuq golaha wakiilada Puntland ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ciidamada dawladda ayaa iskaga baxay magaalada Xagar iyadoo Al-Shabaab ay la wareegtay maamulka beledweynaha ayaa ka hadlay qoys miina ay kula kacday magaalada Buuleburte ee gobolka Hiiraan guud ahaan warkaad ka daawanaysan TV-ga wadaag wanaagsan